ميت بانا يا لحرسي ما يالو سيدي بقرة إنه نولها الله نحق ملا بقر إنه ما هن ومدحويلين قعنتين أنا خد دورنا قعنتين أنا نخري دي خرنا هدي عسكري قا إنا نيا رام مسكينه لو يتمن تري دك خلفته محمد بخلف أنا يعني تلاذو ما تلقاي مرة سوا وحوي يحدي سيسعته وحلقة يا بيني إن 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 سيح ما تلقى يا مدحويلين دستور كدل كمرك لوجو دارين أيوة حلوجو دورتي أو دور شدي كدي بعد نقطه أو ده كقرنك إن الدل كان يدك كان عاد مع مشار لوجو دورتي أنا كان كل أحد ليه مدحويلة يتعي حرسي كشيء جسد مدحويلة وتعي عرض مدحويلة وتعي صحافة مدحويلة وتعي أو ده كقرنكات قولها هيجو وفرميا وحلا الله حساب تم دونا عدك استور دي كشعب كحلاشتي عدك استور أمر خل دندل كان كفلسي قف بع وحكود ده جيالك دعات كتقو مسؤولية دوغوس الرئيس ما أنت دلك دوغوس الرئيس مدحوينها مدحوين هذا حلك اللي جاب بهين وتدبي الله باتن حلبان وضلبانية كل فدي عن عادي هين قارك مدح حلبان هذا قلها وكيله ده يسومالي الآن وحرن تبار لما كقولها لي وربهين تا أيك هاللي خب شديه مظاهرات ده وثي كدعي قارك مدح قبل ده يسومالي الآن حلبان هذا أنا يا قدومي هقولها وكيلة ده يسمال إلى أنك عصدي من وصو قابي وفس حيكون مقيم يقولها وكيلة ده يسمال إلى ما دام ذلك وكشرو قال لاس السياسة ده وأنا كون يو قاري ما هسيك هلا يا إنك ذلك هم بالنا ذلك الملي وحلي لي رسولك عليه الصلاة والسلام وحولي مركو ولا الكاب قمية هنا وين تقويسه مركو قلتي هنا وين قبطه waadi fulinta ee kulahan uu jeekan baaran iska u aha way xad u xad gudbay wuxuu ku xad gudbay qawaaniinta iyo dastuurka dadkan ay dhigteen xadkii loogu tala galay inay ku eekaadaan bay dhaafeen habeenkii ugu dambeeyay waxa sultaan in barnaamij la fasaxay oo la yiri xaruntiina ku qabsada xisbiyada waxa la yiraahdo ciidiyo dan dad kal dhintay 400 mitir oo isku weera oo xarunta maxaa la yiraahdo loo asteeyay ayay ku dhinteen inta ku dhimatay magaalada Hargeysa qof ku dhintay madaxtooyada horteed iyo golaha wakiilada hortiisa iyo dahabshiil hortiisa midna ma jiro oo laga cilinayay meherad ganacsiyo weyn laga cilinayay halkaa lagu dilay ma jiro mid xarun dawladeed laga cilinayay halkaa ma jirto dhammaan dhacdooyinka iyo fiidiyowyada daawateena dad shacab ah oo adiyaad u dadnimo badan waxaan arkay inaan sidii markii la weeraray ciid ku weeraray calankii jamhuuriyadu ku rohayay oo dhul ciidu ka ilaalinaya qof wax tuuraya ma aan aragno laakiin taa waxaan arkay ciidan rasaas loo maray waxay orta dhacdadii maalintii dhawayd fashilisay banaabixii maalintii hore ay ciidamadu dafireen ilaadeen rasaas loo maalan la diigsan kana buriyay oo been ka dhigay maxaad u fasaxay saadii dadka la leenay oo hadlay habeenki dowtoole sideed iyo labaatan daqiiqan daawadaan ugu waxa la wax ka daraa magac bixinta anigu magac aru bixisay ilaa tagaa daqiiqo balar to taahir diyaal daawadaydo banaaba baa dhacay markuu hadlay taahir suu hadlay markuu banaaba dhacay suu hadlay taahir taahir riyal ka in bidac wiini hore suu hadlay waa garanis suu hadlay YouTube-ka ku jirta YouTube-ka ayay ku jirtaa annagu saaka inaan tacsidaa dirdaalkan isugu nimidnay waajibka wixii laga qabanayo golahayagii qabsanayna golahayagiiba u taala haddaan u qabsanayno mudanayaashii la soo doortayna qabsanayna waa la weydiin doonaa ilaahayba la xisaabtami doonaa dawladda in lagu wargeliyo inuu banaanbax dhacayo oo ay la socoto waxaan ahayno fargelina ma waxa weeye waa waaceeb ma jabin karaan waa dastuur jabin muwaadin iska dhaaf qaar siyaasiye dadka kala duwan ee arag saxaafadda barnaamij karta oo maalinta saxaafadda oran karta oo barnaamij tacadiyo ay arkeen ka mudaharaadi kara ururada bulshada nooc walba ka mudaharaadi kara siyaasaduna waxay ka tahay waa factor kamida waxa weeye aragti laga dhiibanayo marka waxa weeye aragtidaas waxay aragti aan waxa weeye aqli saliima ka soo bixin booliskiin waxaynu aragnaa boolisku marka laga hadlayo la faanayo weynaga TV-da ka daawana booliska rabshadaha ka hortaga
iyada waxa weeye la ina tusayo maalmaha la xusayo maalmaha booliska waxa la tusaa booliska la unkay la toobaray rabshadaha goorta rabshadaha goortiga ma dadka xabad la dhacaan ma aha sax ma aha marka taas waxa weeye booliskii dadka lagu dhisay la yiri rabshadii ka hortagaan qof mudaharaadaya oo umad meel isku timi mid khaldan uu ku jiraa misaxna uu ku jiraa mid dhagax tuurayaan uu ku jiraa marka dixitaa mabdiiyan haddii askariga inaan yaroo maskiin aho dhowr iyo toban jirii dhagax ku dhufto maxamed ku dhufanayaana waxaa la doonayaa booliskii rabshadaha ka hortagaya la sheegayay inay shaqeeyaan bay ahayd oo waxa weeye cidda waxa weeye faldambiyeed samaynaysa cidda dhagax tuuraysa iyagaa qaban lahaa ama ha ka qaadan ama ha idhaanaya taladu maanta halka ay maraysaa waa waxa weeye hadday sii socoto waxaa laga yaabaa inay sii xumaata laga yaaba waxaan halkan iyagana aan ilaawin oo aan waxa weeye caafimaad u rajaynaya oo damiirkaygu siinaya wixii ciidan booliis ay waxyeelo ka soo gaadhay iyagana haddii ciidan booliis ay waxyeelo soo gaadhay jirto iyagana caafimaad baan rajaynaya sidii boqorada inuu inoola hadlana xaq uma leh boqor inooma aha ninku waa madaxweyneyni gacanteenaan ku dooranay gacanteenaanan ku ridi karnaa sida boqoradoo dalal badan adduunyada laga daadhiciyo dadkooda in uu ilaahay u idmaday dhulkan oo khaliifu ka dhigtu si gaara ula hadlay dee nooma ah sidaa darteed kelmaddaasi horta dee kelmadaa naga qabatay ma aha waxaynu u baahan nahay isla xisaabtan kaasaanu annagu bilaabaynaa golahan dib baanu u furanaynaa waxa weeyaan madaxweyne kuumaan aan dirsan waxa wadani ka dhex socda wadani nin dariiqa maraya hadduu cabdiraxmaan cirre xisbiga u dhiibto isagay u taal ma adiga inuu kuu dhiibtaad ka jecleed madaxweyne maadaan rabay noo caddeedee wadani go-aankiisuu leeyahay adigana laguma weydiinayo waxa weeye taada iyo kulmiyo ka hadal kulmiyaad xaq u leedihi intii kulmiyo ahayd bade kulmiyo xaq u leed xildhibaankiigu horeeya kulmiyuu ahaa wuxuu kulmiyo uu ka yidhaha dee xaq buu leeyahay wax xisbigiisii inta wadanina iyadaa xaq u leh inay ka tashato cidday u dhiibanayso guddoomiye xirsi inay guddoomiye ka dhigatayna iyagaa xaq u laha marka madaxweyne horta bal taada horta dee ku eekow meyd baana yaalo xirsi ma yaallo xasaanada xildhibaanada horta xukuumaddu dawe miyir doorsanta xildhibaanadu maaha agaasimo waaxeed iyo ka shaqeeya wasaarada dowladdu ay maamusho cod shacab bay ku fadhiyaan xuquuq dastuuriya bay leeyihiin dastuurkaana u damaanad qaada xasaanadooda sida madaxweynaha iyo xubnaha kale golayaasha fadhiya loo doortaa loo doorta marka iyada waxba ku noqon maaye malaha madaxweynuhu dastuurkaanu caadi u akhrinay madaxweynuhu dastuurkaa ku noqon gabagabada waxaan la hadlayaa madaxweynaha madaxweyne ummadda soomaalilan shan sanno ka hor waxay kuu dooratay iyada muddexileedkaagii bilo koobani ka harsay inaad dalka iyo dadka maamusho ee kuumay dooran inaad xirsi la dagaalanto madaxweyne mar labaad baan kuugu celinayaa baryaha fariimahaygu kumay soo gaadhin baan u malaynayaa awel waa ku soo gaadhi jireene bal caawa si wanaagsan u dhagayso waanadeedu waxay tahay madaxweyne dastuurka dalka marka lagugu dhaarinayo waxaa laguu doortay oo doorashadii kadib aad noqotay odayga qaranka inaad dalkan iyo dadkan aad maamushaa laguu doortay anigan kula hadlayaad madaxweyne ii tahay xirsigaa sheegaysaad madaxweyne u tahay ciraad madaxweyne u tahay saxaafadaad madaxweyne u tahay odayga qarankaad ee dagaalka xirsi laguma doon madaxweyne oo odaygii qarankaad wax badan inaad liqdo waajib baa kaa saaran inaad ka murugooto dhiigga shacabka ee dhayalka ku daadanaya waajib baa kaa saaran inaad gogol nabadeed fudiso waajib baa kaa saaran inaad ficiltan iyo ku jiqsi aad tidhaahdo mas-uuliyad madaxweyne maah goolaha iyagu wuu furmayaa waxaa lala xisaabtami doonaa cid kastoo dhiigga shacabka xalaashatay cid kastoo amaro khaldan dalkan ka fulisay cid kasta oo awaamir khaldan ciidanka fartay cid kastoo sharciga ku soo noqon weyday waxa ka dhalan doona goolaha furitaankiisu ma furmayo keliyaatee tallaabo sharciya inaanu qaadnoon shacabka u qaad waxaan leeyahay qofba wuxuu ku degan yahay halku daacad kaga tago qofba wuxuu ku degan yahay halku daacad kaga tago mas-uuliyadda ugu sarraysa maanta dalka ugu sarraysa waa madaxweynaha madaxweyne adaa xalka lagaaga baahan yahay xalka adaa lagaaga baahan yahay cirana dalka madaxweyne kama aha faysalle madaxweyne kama aha xirsina kama aha axsaabta mucaaradkaana kama aha dalka ma aha xukuumaddii adiga weeye ninka lagaga fadhiyo xalka
adiga weeye ninka la doonayo inuu talada iyo tanaasulka iyo iskuwadka iyo waxa weeye isku kaxaynta iyo isku ilaalinta ka shaqeeyo. Waa la qabnaa dhammaan ba xildhibaanada ee halkan taagani golaha in si degdega loo furo si aanu waajibaadkayga u gudanno, wixii aanu xaq u leenahay u qabsanno, dalka xaaladdu uu ku jiro aanu uga hadalno, xeerarka iyo wixii la isku hayana aanu u saxno. Halkan maanta waxaanu isugu nimi annagoo ah xildhibaanadii golaha oo ka kooban xisbiyadii oo dhan inaanu dalbanno codsi sharciga dastuurka iyo xeroosaadka goluhu u ogol yahay xildhibaanada, taasoo aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn. Taas waxaan uga dan leenahay waxa weeye, maadaama dalka uu ku jiro xaalad siyaasi ah, maadaama dalku ku jiro xaalad cakiran, in xildhibaanada jooga dalku ay ka soo daahiraan ama ay yimaadaan golaha. Xildhibaanada halkan ku saxeexan waa arkaysaan oo dhowaan idin siin doonaa, waa 72 xildhibaan oo dalbanaya kalfadhi aan caadi ahayn. Kalfadhigaasaana insha allah lagu qaban doonaa wixii waajibaad dastuuriya ee xildhibaanada uu yaala. Maxamed Faarax, Bilaa Telefishinka, CBA, Hargeysa.